wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaashanaysa ciidanka ilaalada cashuuraha iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa ku dhawaaqday in 9ka bisha 10aad ilaa 18ka bisha 10aad la bilaabayo ololaha cashuur ururinta gaar ahaan cashuurta kala wareejinta gaadiidka iyo wadamarista agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ay weliyaan agaasimaha waaxda cashuuraha bariga iyo talayaasha ciidamada ilaalada cashuuraha iyo nabadgelyada wadooyinka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay muhiimadda ay cashuur ururintu leedahay qaranka waxaana sheegeen in 9ka bisha 10aad ilaa 18ka bisha 10aad la bilaabi doono ololaha cashuur ururinta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda maxamed xuseen cismaan muaddin iyo agaasimaha waaxda cashuuraha bariga mustafa maxamed oo ciise oo la hadlay warbaahinta qaranka oo ka hadlay arinta cashuur ururinta waxa kamid ah dadladoodii waxaan jeclahay inaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland xalaasha ah halkan ka ogeysiiyo in wasaaradda horumarinta maaliyadda ay samayn doonto olole cashuur ururin oo ka bilaabmaya 9ka bisha soconaya ilaa 18ka bisha muddo 10 isha waxaan faraynaa shacabiga ama gaadiidleyda ay wax ka dhiman yihiin sharciyadooda sida cashuurta wadamarista cashuurta kala wareejinta iyo leesanka wadista baabuurta inay muddada ku dhammaystirtaan wixii cashuur ay ka qabiyaa muddada wixii ka dambeeya waxa ay faran yihiin ciidanka booliska taraafikada iyo ciidanka ilaalinta cashuuruhu inay xayiraan baabuurka aanay u dhammaystirnayn sharciga gaadiidkiisu ama ha ahaato wadamaris ama ha ahaato leesanka wadista baabuurta ama ha ahaato kala wareejinta marka waxaan ku adkaynaynaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay ee sharcigu farayo qofkii laga waayo muddada kadibna sharciga la horgeyn doono gaadiidkiisa la xayiri doono aad baan arrintaa ugu adkaynaynaa waana sidii ay walba ay yeeli jireen shacabiga Soomaaliland xalaasha ahay inay cashuurta bixiyaan baanu ku baraarujinaynaa waxaanu bilaabaynaa olole cashuur ururin ah oo ahmiyadda lagu saarayo cashuurta kala wareejinta liisamada bilayt bedelka iyo dhammaan gaadiidka sharci darrada aan sharcigoogu u dhammaystirnayn waxa muhiim ah muwaadin in hantida aad leedahay ee ay ka mid tahay gaadiidka iyo guryuhu in aad kala wareejin u samaysato si aad hantidaasi magacaagu ugu diiwaan gashanaado waxa muhiim ah muwaadin in uu bilaabi doono ololahaasi 9ka bisha ilaa 18ka bisha waxa kale oo aan jecelahay inaan muwaadiniinta u caddeeyo in cashuurta kala wareejinta muwaadin lagu fududeeyey oo laga dhigay gaadhiga yarna $76 gaadhiga weyna laga dhigay $182 halkii ay awalka ahaan jirtay in loo eego qiimaha la kala siistay gaadhiga taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gaashaan la dhexe maxamed ciga cidheere iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha cismaan xaashid daahir oo iyaguna la hadlay warbaahinta qaranka oo ka hadlaya arrimaha cashuur ururinta waxa ka mid ah dadladoodii maanta waxaa la bilaabayaa 9ka bisha tahay in ololihii la ilaamiyo waqtigii ay ku ekayd iyo waqtiga la ilaaminayaba labadaba runtii annaga qayb ahaan nabadgelyo ahaan wadooyinka waxaa naga aan kulli room baan kulanay shaqaan kulanay waxyaabaha ugu badan hawlaha gaadiidka maadaama aan ka shaqeyno wadambarista wax alle iyo waxaan ka shaqeyno dhan waxay hoos yimaadaan dee kulli xaq baan u leenahay inaan qabanno oo aan maalin walba qabanno inay maalinta ololahaana wixii la qaban karo laga qabto hadduu ilaahay yiraahdo oo cashuuraadku dee kulli waa wixii dowladnimo weeyi qaban jireen awalba wax kala maaha ciddii ilowday ciddii habsaantay ciddii ka leexatay intaba gacanta lagu dhawaa dhammaan dalka oo dhan wey wuxuu ka bilaabi doonaa ololahaasi low yacdo laga bilaabo ilaa ceelaayo dhammaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka bilaabi doonaa muddadaasi ay socoto ciddii waajibkiisa mar ciddii qabsan weyda ama bixin weyda cashuurta taasoo laga qaadi doono tallaabada sharciga waafaqsan waxaan leenahay dadweynaha sharafta leh qiimaha badan ee Soomaaliland waa inaad bixisaan cashuurta kugu waajibtay inta aanad isgaarin ciidan
لكن هناك اشياء اخرى تتحرك وتتحرك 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 وتتحرك